السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال ملك السؤال جوكتين إسك السؤال نو داوانيسان وحد كسو دواتان برامج كفنك يسوغانتا إدو دوات كيبامر عادك داواتان ورباهين تقارنكا تدوات كان وحا برامج كمرتكوا عاشاكين علم حاشي أو كمي داه فنانين تصوماليات يضونه كدوان تهي برامج كان دوات يدي هوري سيدا عاد أركي جرتين organ baa lagu tumi jiray muusig casri baa lagu heesi jiray balse hadda waxaynu u laabaneena ka hor burburkii oo heesa qaaci ayaynu dhamaanteena ku nasan doonaa anagoo midba midka kale heesahaasi ay ka daran yihiin marka hore barnaamijka waxaan ku soo dhaweynaya caashakiin waa maasanta xamdi runtii horta waxaan u maleynaa wax daqiiqada kadib waxaan ku noqon doonaa lixdamaadkii hadii ilaahay raxliyadii waliba fankeenu uu bilowgii si wanaagsanaa uu maraayay ayaan daqiiqada kadib ku noqon doonaa dadweynahan kulle waa qancin doonaa sidaan isleeyahay in aan idiin sheekeeyo wax micno ah ma samaynayso balse waxaa micno idiin samaynayo in aan idinku harqiyo heesaha aan idiin wado kuwaasi oo idinkugu qaadi jirtay maslaxyadii kuwaasi oo lagu raray muusig balse hadda ma ahan kuwaasi wariye dhammaantii maxaan idiin sidaa inkastoo horay loogu luuqeeyey balse hadda ma ahan sidaa waa heeso horay loo qaaday caashikiin ahaan ma joogin halkii lagu qaaday heesahan iyo qisooyinkii ay ku fadhiyeen waxa ay tahay laakiin ujeedka ayaa ah in aan dib idiin xusuusino lixdamaadkii kuwa oo qaaci lagu heesi jiray hadda aynu gudagalno barnaamijkeenna oo aan bilaabanno waxa aad naga sugeysaan oo aad maankiina ku haysaan.